Assalamu alaikum, dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Waad salaaman tihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa macallin Daahir Dictionary. Kuna soo dhawaada cashar cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa Stationery and Office Supplies. Waa qalabka loo isticmaalo stationery-da iyo waliba xafiisyada. Registration book waa buugga isdiiwaangelinta ardayda lagu qoro. Fan waa marwaxadda. Telephone waa telefoonka. Book shelf waa armaajada buugaagta la geliyo gaar ahaan xafiisyada loo adeegsado. Office chair waa kursiga xafiisyada. Desk waa miiska xafiisyada oo qaanadaha leh. Waste basket waa dambiisha qashinka lagu shubo oo xafiisyada loo adeegsado. Laptop waa computerka yar ee lagu qaato boorsadaha. Desktop waa computer weyn ee xafiisyada loo adeegsado. File waa faylka waxyaabo muhiimka lagu qorto. Folder waa folderka waa faylasha la geliyo. Fax waa makiinada waraaqadaha lagu soo waxyaabaha muhiimka lagu soo diro. Scissors waa maqaska. Sticky note waa warqad yar oo waxyaabaha muhiimka lagu qorto oo darbiyada lagu dhajiyo si aan loo ilaawin. Paper waa warqada caadiga oo xafiisyada. Envelope waa baqshada waxyaabaha muhiimka lagu dhex gashto sida warqadaha jacaylka. Clipboard waa warqad muhiim ah oo lagu qorto waxyaabaha mawduucyada ama dhakhaatiirta adeegsadaan. Sharpener waa makiinada qalin qorka. Calculator waa makiinada xisaabta lagu xisaabo. Glue waa koolada. Ruler waa mastarada. Backpack waa boorsada waaweyn ee lagu qaato iskuulada ama dhabarka lagu qaato. Highlighter waa qalinka oo meelaha lagu calaamaysto kalar kale. Fountain pen waa qalinka qadda lagu shubo ee waxyaabaha muhiimka lagu qoro. Marker waa qalinka loorarka lagu calaamaysto. Whiteboard marker waa qalinka sabuuradaha cadcad ee lagu qoro. Pencil waa qalin qori. Ball point waa qalin biiraha oo halka nooca. Paper clip waa birta waraaqadaha lagu dhajiyo. Eraser waa tirtiraha. Stapler waa dabaasada warqadaha lagu dhajiyo. Crayons waa koloraatiga. Notebook waa buugaagta cashira lagu qoro. Textbook waa buugaagta maadooyinka lagu keeno oo ardada loo qaybiyo. Arday, waxaan filayaa cashirka inaad ka faa'iidaysatay. Wixii su'aalaha weydii. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.